dalalka aad ka tirsan tahay waxay tiri ma aqoonsanin wax ka soo baxay horta aqoonsi ma lagu baahayaa waay aqoonsi waxa aqoonsan artikalka dawladda federaalka dawladda xubnaha ka ku qoran ee aqoonsan waa dastuuriga aqoonsan isbaahdu ka dhisweysay xubin kamid ah waay dawladda federaalka Xasan Yare oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya isla markaana xildhibaanada runtii aad ka u firfircoon ee dawladda Jubbaland ku matala dawladda dhexe ee Soomaaliya xildhibaane maanta waxay ahayd maalintii hadal jeedinta musharaxiinta xilka madaxweyne ee madaxweynihii hore ee Jubbaland uu ka mid yahay Axmed Madobe oo hadda isagu musharax marka waran seebay wax u socdeen wallahi maanta maalin taariikh ah ee sanad galiya ah oo aad u qurux badan ayay u dhacday ku gudbinta musharaxiinta dowladda Jubbaland waxaan u jeedinayaa inta baarlamaanka dowladda Jubbaland marti sharaf kale anaga ka mid nahay iyo shacabka Jubbaland ba qeybis kala duwan ay dhageysanayay oo halka ugu baxay walaasha dhaqanka dhammaan xubadooda way kala duwanaayeen shabeelaha laga daawan karaa musharaxiinta qaarkood inay aada u dhaliilayeen waxqabadka madaxweynaha Jubbaland iyo waxay qaban doonaan wax ka bedeli doonaan asna wuu sheegay wuxuu haddii dib loo doorto uu qaban doono musharaxiintan oo kala duwanaayeen taariikhooda soo bandhigeen waxbarashada soo bandhigeen shaqaynta dalka wax soo qabtamay soo bandhigeen waxay dadku qabanayaan bay soo bandhigeen xagga waxbarashada caafimaadka biyaha amniga horumarka kulli marka waxaan rajaynaynaa berri insha allahu inay doorashadu noogu dhacdo si nabadgelyo ah xor iyo xalaal ah amni ah kala dambeyn leh insha allahu natiijada kasoo baxdaana cid walba musharax inay ku qanacdo ayaan aad ugu rajaynayaa shalay nin kalaa lagu doortay magaalada wasiirka amniga oo hadlay wuxuu sheegay in Axmed Madobe uu weeraray musharaxiintii bal shaqaaqooyinkaas ka war wallahi shalay dad weerar meesha shil baa dhacay wax weerar oo dhacay ma jirin shirkan wuxuu ka dhacay hotel ayaan agagaarkiisa aadana ugu xumahay shirkaas dhacay shil aad u fool xun buun ahaa shil si ku dhacay buun ahaa khaldan waxaan rajaynaynaa insha allahu inay shilo dambe soo laabanin wax walbana amniga ku dhammaadaan Jubbaland doorashada meesha ka socota waa loogyahay Jubbaland waa state dastuur bay leedahay waxay jirtaa 12 sano waxaa doorashadii saddexaad hadda ka dhacaysa wey baarlamaanka saddexaad hadda la doortay Jubbaland doorashadii Soomaaliya ka dhacay qayb ka ahaa stateku wuxuu ka yahay dowladda federaalka state hadda dhismaya ma aha waxa waa saaga dhaqalda stateku waa state dhisan Puntland kadib stateka labaad Jubbaland buu ahaa maamulada kale South West iyo galbeedka Hirshabeelle Jubbaland way ka dambeeyeen Jubbaland waa state ku noolaanay nabadgelyo waa state ku noolaanay kala dambeyn waa meelaha ugu amni badan Soomaaliya qabti ay argagixisay isbiga laga soo saaro waa meesha kali ah ay ku jirto cadaalad iyo kala dambeyn waa meesha kali ah ayna ka jirin beela isdagaalaya haddii dhacdana shaqaaqo yar hore laga xalliya waa meesha kali ah system nidaamku ka shaqeeyo marka systemka federaalka aad ka tirsan tahay waxay tiri ma aqoonsanin wax ka soo baxay horta aqoonsi ma lagu baahayaa waay aqoonsi waxa aqoonsan artikalka dawladda federaalka dawladda xubnaha ka ku qoran ee aqoonsan waa dastuuriga aqoonsan isbaahdu ka dhisweysay xubin kamid ah waayay dawladda federaalka marka dawladda xubin kamid ah dawladda federaalka ah oo kamid ah golaha wadajiga qaranka oo kamid ah doorashooyinka anaga lagu doortay dawladda saxday weey dastuurka hadda waa qabyo tir baa la sameeyay la hayaa dawladda qabta ka ahayd weey dastuurka doorashooyinka Soomaaliya waxa ka dhacaya la leeyahay mustaqbalka doorashada dawladda qabta ka noqonaysa weey marka dawladda hadda dhismayso ma aha waa dawlad hore u dhisnayd oo doorashada qabsanaysa in doorashada qabsatana dastuurka federaalka uu sheegayaa dastuurka dowlad goboleedkana uu sheegayaa dastuurka federaalka dastuurka dowlad goboleedkana dawladdu waa federaal laba heer bay kala leedahay heer state iyo heer federaal marka dowlad goboleedka Jubbaland dowlad federaalka waa shaqeyn baa ka dhaxaysa aqoonsi kama dhaxeeyo Soomaaliya inta safanta waa muhiim ama sidii